cabdiraxmaan maxamed cabdillaah ciiro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu guud ahaan shacabka soomaaliland ku hambeeliyey munaasabadda xuska sanad guurada 18 may oo maalinimada birta la ku beegan gudoomiyuhu waxa uu sidoo kooban dul istaagay maraaxilkii kala duwanaa ee soomaaliland soo martay muddada ku siman 30 sano raxmaan raxiim wa sallallahu ala sayidina maxamed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in shacabiga soomaaliland gudoomiyaha dibad waxaan ku hambalyeynayaa xuska soddon guurada ciidda qaranka ee 18 May waa maalin nagu wada weyn, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalin mudan inaynu taariikhdeeda qorro, waa maalin mudan inaynu caruurteena u gudbino taariikhda 18 May si ay nooga dhaxlaan jiilalka soo socda. Waa maalintii aynu dib ula soo noqonay madax bannaanidii iyo qarannimadii Soomaaliland. Waxaan shacabiga Soomaaliland ugu baaqayaa una rajaynayaa inay ku ciidaan farxad iyo rayrayn. Walaalayaal, taariikhda 18 May waa inagu waajib inaynu baranno. 18 May 30 sannadood Soomaaliland waxa u qabsoomay wax badan. Waxaanu dhisnay dal nabada, waxaanu dhisnay heekalkii dowladda, waxaanu qabanay afti, waxaanu dhisnay nidaam dimuqraadi ah, waxaanu dhisnay nidaamka axsaabta badan. Waxay noo suurto galay inaynu galo 6 doorasho oo qof iyo cod ah. Soomaaliland guulo waaweyn bay gaadhay. Waxay dhistay nidaam dhaqaale, hannaan dhaqaale oo horumarsan. Waxay samaysay shirar nabadeed iyo shirar bulsho ay ka dhasheen heshiisyo bulsho. Waxay kaga duwan tahay oo ka soo dhex baxday dhammaan dalalka Geeska Afrika. Maanta waxaanu qabanaynaa 12 cisho kadib doorasho isku sidkan oo aynu gelayno doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Doorashadan waxaa ka qayb gelaya 1,000 musharax, waxaana codeynaya in ka badan 1 milyan oo codeeyayaal ah. Waxaan shacabiga ugu baaqayaa inay ilaashadaan wadajirkooda iyo midnimadooda. Waxaan ugu baaqayaa shacabiga reer Soomaaliland inaynu galo doorasho hufan, tartan hufanna ku galo, guulna ka keenno doorashadaas oo wax weyn ka tari doonta arrinta qadiyadda Soomaaliland iyo in beesha caalamku si mug leh ugu soo jeesato arrimaha Soomaaliland. Soomaaliland 30 sano waxay ka mid noqotay inkastoo la aqoonsan beesha caalamka. Maanta waxay leedahay wakiilo rasmi ah oo dalalka qaar dunida inooga wakiila oo dalalkaasi aqoonsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka barayaa in shacabiga Soomaaliland ku ciido ciid wanaagsan, farxad, rayn iyo barwaaqo. ciid wanaagsan shacabiga reer Soomaaliland gudaha iyo dibadba ciid wanaagsan. Xamse Talha, wararka telefishinka madaxa banaan Star, magaalada Hargeysa. Hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account.
كحرا كون كاجا دهب شيل باك انترناشنال اديك عصر جاي اي دهب اديكو استعمالي موبايل كاجا سمتل وحال اديك اي دهب لعقو قدري كتا اكون كاجا لعقنا لقاك صدري كرو ستو سنة وقلص عن كرتيد لغدقاك اكون كاجا دهب شيل باك انترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سمتل اديك عصر جاي 4G او حواريسو اادو سرية كنا استعمال ملكستا اي مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal simikaad kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group